24 ساعة la soo dhaafay hawlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka military ga Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u toobaran ee danab iyo gorgor waxa ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan bariga gobolka Galgaduud hawlgalka waxa barbar socday duqeymo culus oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya kuwaas oo dhanka cirka ka duqeynayay deegaano u dhow degmada Eeldheer gaar ahaan dhulka hawdka ah halkaas oo al-shabaab ay ku sugan yihiin jugta qaraxyo culus iyo dagaalo toos ah ayaa xalay xilli dambe laga maqlay aag muhiim ah oo al-shabaab ay ku sugnayeen waxaana saraakiisha ciidamada dawladdu ay noo xaqiijiyeen in howlgalku ahaa mid qorsheysan isla markaana lagu beegsaday fariisimo ay kooxda al-shabaab ku lahaayeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud gaar ahaan dhulka hawdka ah ee Eeldheer u dhow waxay wararku sheegayaan in ciidamada dawladda duqeynta kadib ay dhulka kaga galeen aagga deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud gaar ahaan dhulka hawdka ah deegaankaas oo lagu magacaabo Geerley waxaana la soo wariyay in halkaas ay khasaare lagu gaarsiiyay kooxda al-shabaab sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa telefishinka shabeelle u sheegay howlgalku wuxuu ahaa mid qorsheysan duqeymaha kadib ciidamada yada sida gaarka u toobaran ayaa dhulka ugu daatay kooxaha khawaarijta ah waxaana halka ku dilnay tiro badan oo ka tirsan kooxda laakiin wixii faahfaahina dib ayaan ka siin doonaa ayuu yiri sargaal ka tirsan ciidanka xooga dalka oo aan wax ka weydiiyay weerarka iyo duqeymaha xalay ilaa saaka ka socda bariga gobolka Galgaduud deegaanada lagu dagaalamayo waa dhul hawd ah oo jiq ah oo ay adag tahay in adeega isgaarsiinta uu gaaro waxaana meelaha qaar laga maqlayaa jugta qaraxyo culus oo la aaminsan yahay inay yihiin diyaaradaha dagaalka kuwaas oo barbar taageen ama barbar taageen ciidanka dawladda ee dagaalka ku qaaday xubnaha kooxda al-shabaab al-shabaabka weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay inay qorsheynayeen weeraro culus oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dawladda ee aagga Eeldheer iyo deegaanada hoos yimaada taas ayaana keentay in laga hortago weeraradaas oo la fashiliyo sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada dawladda kooxda al-shabaab ilaa hadda ma jiro wax warar oo ka soo baxay laakiin aagga hadda lagu dagaalamayo waa deegaan muhiim ah istaraatiiji ah oo dhinacyada u muhiim ah marka laga hadlayo hawlgallo ka dhaca aaggaasi waana dhul hawd ah oo gacan ku haynta dhinacyadu muhiim u yahay sida ay khubarada dhanka amniga aaminsan yihiin al-shabaab 27 ee la soo dhaafay waxay la kulmeen jab xoogan oo dhanka duqeymaha dhanka cirka ah sida ay dawladdu sheegtay 7-kii la soo dhaafayna sidana oo kale al-shabaab waxa duqeymo culus lagu geystay gobolada Hiiraan Shabeellada Dhexe Shabeellada Hoose iyo Galgaduud waxaana dawladdu ay sheegtay in tirada al-shabaab ka lagu dilay howlgalladaasi ay kor u dhaafeen 130 Khadar Cabdiraxiin Ibrahim telefishinka Shabeelle Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada